بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وعنا ونكسن أخيرتنا داونا سيميل كستو توكتان هل كان يوحرون تورر كتلفيشن كعالمي كيستار تي في كل إيهاي قدها مقال دا برقة يحرون تقبل كتوكدير وحنا لسو قاريا من تانو دي سو كبين جرنا وروحي نغسو قاري أرلا دا سومالي دو دكتو يقودها بعالم كا حدير ربيد منا وحايدين ورمي دونا هاني قوا حرير محمد كوسار قدب دا قوا وين تاحب يالور كيغا كداون دوتان وحاكم إذا madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu magaalada Dubai ku booqday guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo telefishanka caalamiga Star TV ayaa waxa uu warbixin idin ka diyaariyay xaaladda guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay xasuuqi ka dhacay Soomaaliland wadanka boqortooyada Saudi Arabia ayaa waxa uu ku hanjabay inuu sameeyaan doono hubka wax gumaada ee loo yaqaan nuclearka afar ruux ayaa ku dhintay buundo ku duntay dalkaasi Mareykanka akhyaartana daawanaysaa intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin ku haynaa haatan ku soo dhawaada qadar xayisiisa